daaray heli lahayd maamul goboleedyada maamulada la isku haysta maanta dhismahooda markii la joogo layskuma qabsanin maamulada markii la dhisay. Haddii laysku qabsadana intaan baxnay oon dhex fadhiisanay oon habeenno ku dhaxnaan dadka soo barinay intaan dhegaysanay midna aflagaadeeyo midna ammaano midnaga gar qaato midnaga gar helo oon u garaawno intaba ayagoolaan dadka intaan soo dhegaysanay yaa maalinta dambe waxay wada leeyihin inay samaystaanaan keen ayadoo dowladda soomaaliya iyo dowladnimada soomaaliya carta gey maxaan ku dadaa in bagaasi gey eldoreed gey addis ababa u celi la leeyahay yaa inta lasoo qaadayaa la keenay dalka gudihiisaase siyaasadda soomaaliya dalkan go-aan looga gaaray dastuurka maanta jooga lagu sameeyey dowladdii ugu horreysay gudaha lagu doortay madaxweyne lagu doortay xil ku meel gaarnimadii lagu waxay dowladda waxaan leenahay hadda korna waana mar kalan cod dheer ku leenahay ha sababin dad siyaasiyiin oo soomaaliyeed inaad dibadda ka doontaan idinku ama kuwa idinka dabayn doona ay dibadda ka doonaan oo jawigaasi uu sidaas u ekaado ha sababayna waa laga yimiday meesha shalay laga yimiday yaan loo noqonin. Taariikhda waxayna bare nin kastoo Soomaali ah oo cararay oo qof ajnabi ah ama cadow ha ahaada ama xabiib ha ahaada u tegay magan galay nin kaloo Soomaali ah ayuu ka cararay. Xataa haddii dadkeena maanta diyaasbarada qurba joogta shalay markay dalkan ka qaxayeen iskama ayaan qaxin dad soomaaliyeed kaloo walaalahooda ku afiid ku diin iyo ku dadnimo yihiinay ka qaxayeen. Qof hadduu marka maanta ajnabi aado waa u dirnaya ogaada dowladdaa u dirtay mas-uuliyiinta maanta joogtaa u dirtay ayagaa ka celi karay. Hadhow eed qofkaasi ma saarayno qofkii mas-uulka ahaya sababtu ahaa qofkaas inuu cararo ama ajnabi magan galo ama siyaasadda dibadda ha la geeyo u yiraahdo yaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Waxaan rabaa qodobadaasi iyo waxyaabaha waxa muxaaso dhan marka hal waxba isku fuuqsanayo hal wax oo haddii fahamkiisa laysku raaco la meel mariyo isku fuuqsanayaa jira. Waa maxay jawiga ama saaxadda siyaasadda in la furo la waasiciyo la ballaariyo siyaasadda in laga had markaan siyaasaddu dadku ay ka hadlaan waxay dareemayaan inay leeyihiin inay wax ku leeyihiin laakiin markaan annaga qol inta isla galna aan ka hadalno masalan aniga xisbigan guddoomiye ka ahay madaxweyne Shariif xisbi muxuu ahay hogaamiye u yahay xisbiyo kaloo fara badan oo maanta madalada ku midoobaa jooga kuwa aan madaladan ku jirinaa jiro xisbiyada gaargaarka aan u leenahay annaga iyo intanada xisbigaasi xubnaha ka ah isla leh fikirkooda waay ma aha fikir soomaaliyo dhan ma aha inta isku fikir noqotaa xisbiga isla yeelata xisbiyadii inta isku yimidaa haddana maxaa se fikirnahay waxaan ku kala duwanaa meel dhodhoga kow lama saddex makaba haa qaara haddan isugu yimida isla gartay oo hadda madaladan samaystay kuwa kalaa ka maqan oo ama aanan waxa annagu aan isugu nimiday aan nala qabin amaba aan waxayn waana ogolnahay raalli aan karnahay ra'yigaana in laga duwanaado ra'yi kale la ag dhigto mid ka qurxan la keeno annaguna kuwii ra'yiga qurxan mar walba qaato ama keeno aan noqono inaan daruna marka waxaan rabnaa afka iska qabasho ma gasho dadka saaxada siyaasadda waa in la abuuraa si kalsooni tu haddaanay kalsooni imaanin jubbaland la arki maayo puntland la arki maayo galmudugna waxaa kasoo baxaya wax fiican ma noqonayaan kuwa kaloo maanta joogana ma sii fiicnaanayaan.